madaxweyne ku xigeenkii hore ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Yuusuf Yaasiin oo maanta si gaar ah ula hadlay telefishinka caalamiga Star TV ayaa waxa uu ka hadlay xubno saraakiil ah oo hore uga tirsanaa ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo goostay isla markaasina xira ciidan laga siiyay deegaanka Qardho ee ka tirsan maamul goboleedka Puntland isagoona bulshada gobolka Sanaag ugu baaqay inay ka hawlgalaan sidii nabad loogu soo dabaali lahaa arrintaasi. Waxaan salaamayaa caalam islaam oo ciidahayndii waaweynaa ciidamada la ilaahay naga aqbalo taas waa taa marka labaad waxa lagu jiraa qarnigiisii 2018 baa lagu jiraa waxa filayaa duuyada wax la jiraa halka ka soo dhamaadeen wax loo baahan yahayna maaha arrinkaas horta wuxuu ka farcanbayaa arrimadii deegaankaas Sanaag walaaladii beelaha walaalaha dhex martay aniga waxaan raggi ahaa in halka lagu dhameeyo laakiin waxaa laga horyimay sharciga ciidanka oo isagu wax kale qoraya oo askariga faalloogooba uu leeyahay arrin gooniya laakiin anigu waxaan jeclaa in halka arrinka lagu dhameeyo imikan waxaan filayaa wax la jabhad wax soconaya maaha waynu caqliga saliim ka shaqeeyaa raisagana waynu ka hawlgalaan sidii ay ugu soo dabaali lahaayeen arrinka dariiqa saxa ah waata anigu aan qabo koos wax jabhad oo imika hadduu ka shaqeeya ma jiraan ciddii carruurteena waxay ahayd inay waqtigeeda sugto oo qof walba dee waxbu tabanaya tabashana adduunyada ka dhammaan mayso tabashadaada inaad wax kale u sibi saarto waa arrin qaldan weeye waatilaada boosas baa maqan waxaa maqan oo aad ku hasho afkii beelaha aad ku hadasho adoo ciidana ma haboona taana waxaan leeyahay halaga waan toogo oo ninka ciidanka waana ciidana weeye cidda cabanaysa dariiq baa loo maraa dariiq ee loo maraa kuwaas ninka maamulka waxaan waa ninkii soomaali maamulku garanaya cabashada badanta waana soconaysa ilaa inta la dhimanayo kuwaas haddii cabasha dhammaato adduunkii dee waxa wax taagan yahay taagan qiyaamihii haddii ay cabasha dhammaato oo adduunku isa intadoo shaqo qofku cabanaya ama waa ama xaq baa laga leeyahay ama xaq baa leeyahay waa intaa weeye kan waxaan leeyahay arrinkan reesa ka hadal golaan inanka dib u soo celiyaan wataasan aanu ku talin lahaa arrinkan waa in lagu dhameeyo si salmi ah Soomaaliland uma baahna maanta jabhadii waxa uma baahna jabhada Soomaali shaad wax tan waan garanayna maanta ninka jabhadeenaya qolada saxayna saaka xun ninka leeyahay jabhad baan ku qoysbaan ku qaadaya cadaw aan saxayno saaka xun taa ogaado waxaan leeyahay arrinka sida sax ah lagu soo dabaalo waxariir maxamed koosar telefishinka caalamiga Star TV gudaha magaalada Hargeysa.